أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، ما بك شك أني xaaladaha qiyaamu saaca iyo dhibaatooyinka ummadu marayaan, gaar ahaan ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aakhir zaman jeh. Mabaan in kuwar dambeeyey aayadihii qur'aanka kariimka ka sheekayaan, yacni suurgudoonkii iyo adduunyada intii la rogaayo, nabagana sallallahu alayhi wasallam ka sheekayay intii suurku markii gudoomo dadkanka shar badan intii iyo ku dhiyaw adduunyadanu isbedelaaso, irko dhulka hadhiyaayo, samidadan dhulka hadhiyaaso, dhulkana la bedelaayo, ilaahay subxaanahu watacaala caalamka oo dhan isbedel usoo ku muujiyaw. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii nin fasaha maanta maba ka sheekayaana suurgudoonkaas qaabkii suurka lan afuufow khalqada qaabkii oo an dhammaadayaan oo irko dhulka hadhiyaayo samidan xidigadii hadiidahayaan nabagana sallallahu alayhi wasallam meeray lankifadow intuusa arag qaabka suurkun gudoomow iyo adduunyada lambaabiciyow. Falyaqraa suuratu ida shamsu kuwirad wa ida samaa unfadarad wa ida samaa unshaqad, sidiidan suuradood akhriyaari. Lankifadow qiyaama qaabkiya an qiyaas inti si toosa usan arag ida shamsu kuwirad wa ida samaa unfadarad wa ida samaa unshaqad, sidiidan suuradood akhriyaari nabaga sallallahu alayhi wasallam. Runtii sidiida suuradood lanki akhri maba aragay qiyaamu saaca qaabka an qiyaas oo dhan yaa oo nabaga sallallahu alayhi wasallam usa sheegay aragay. Marka ilaahay subxaanahu wa ta'ala haddii nin fasaha geega maba ka sheekayaane qaabka adduunyada loon rogaayo, ilaahay subxaanahu wa ta'ala usu un rogow. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala maba aray yaa ayuhannaasu taquu rabbakum ina zalzalata saacati shay-un cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin ama ardacad watadacu kullu dhaati xamlin xamlaha watara nnaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba allaahi shadiid. Yaa ayuha nnaasu dadow ittaquu rabbakum rabbigiisiin abuuridi ku cobsada ina zalzalata saacati saa'ada qiyaama geriishe shay-un cadiim shay eedi eed un weyn waay yowma maalin way tarawnaha isan aragaasan tadahalu inti iyo ku rooraso xilmaamas kullu murdicatin hooyo kasta awal nuujiyaas amaa ardacad walaag iyo nuujiyaasi oo onogii iyon ku jeelayti oo naxariista un muujiyaasi iyo maalinta qiyaamo markii saacadda qiyaamo iyo dhiyaas tii wala nuujiyaas xilmaamas. Yaar ilaahay subxaanahu watacaala watadacu kullu daati xamlin xamlaha maybaa hagemaase naa kasta oo uur leh uurshee hogimaas iyo waqti jabalin deerni. Yaar ilaahay subxaanahu watacaala naxdinti iyo dhibaatada maalintaas haysata dartee watara nnaasa sukaara dadkana maba aragaasa iyo wareersanin oo lan oo geed kuleel usu waraabay ama khamr waraabay oo kale un wada wareersanin aragaas wamaa hum bisukaara maanu wareersan geed kuleelna mu waraabne dadka maalintaas walaakina cadaaba allaahi shadiid cadaabkii ilaahay subxaanahu watacaala maalintaas iyo mixinada iyo shidida maalintaas jart yaa ku daran cadaabkaas ya eedi yadan doran ari ilaahay subxaanahu watacaala. Marka maanta maba ka sheekayaana an maxaa ka qaadanay xadiis dheer oo abuu hureyra nabaga sallallahu alayhi wasallam ha ku weri yaa ku qaadaan sheekh leera abuu yacla almuusili kitaabkiis oo musnadkiis iyo maba ka tilmaamay xadiis dheer oo abuu hureyra radiallahu tacaala anhu laha ku weri. Qaala alxaafidu abuu yacla almuusili meeray fii musnadihi kitaabkiis dhatis maba ha ku roray أري حدثنا عمر بن الضحاك بن مخلد حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد حدثنا أبو رافع إسماعيل بن رافع عن محمد بن يزيد بن أبي زياد عن محمد بن كعب القرظي عن رجل من الأنصار عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبو هريرة مري حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي أن ينشاكي رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم أن يشاكي وهو رسولك أه في طائفة من أصحابه وصوك الدحسون
koox oo asxaabta rasuulka sallallahu calayhi wasalam ka mid ah iyo nabiga sallallahu calayhi wasalam nin sheekay. Qaala nabiga meeray marka, ina allaha subxaanahu watacaala, ilaahay tacaala amarkay sare iyo cabuudisba, lamaa faraga markii usa dhammaay, min khalqi samaawaati waalardi, abuuritaanka cirirka todobadii cirir iyo todobada arla markii abuuritaanjo ilaahay subxaanahu watacaala usa dhammay, ya khalaqa suura buunka oo aakhiri zamanka la afuufu doona, ya ilaahay subxaanahu watacaala haddana abuuri. Markii ilaahay dhammaay abuuritaanka simida iyo abuuritaanka todobada dhul, ya ilaahay subxaanahu watacaala meba abuuray suurka oo buunka la afuufu doona, ya abuuri. Faacdaahu buunki meba aan dhiibeeri rasuulka sallallahu calayhi wasalam ilaahay israafiila malaga oo lan wakiiladi oo israafiil la erow, ya ilaahay subxaanahu watacaala galanta ka saaray. Fahuwa israafiil waadicuhu meba saaray alaa fiihi afkisa saaray, maalanti ilaahay abuuri buunka oo maalinta ilaahay galanta ka saaray israafiil si maalintaas afka us ansaaray ilaa haddaba afka ansaaray yari nabiga sallallahu calayhi wasallam. Shaakhisu meba aan teegay israafiil ilal carshi carshiga hegis bibasirihi handhoogis meba aan teeginin oo buunkana afka ansaarnya dhiniga carshiga aan teeginya. Yantadiru usoo sugow mataa yu'maru, ameela ka amara doon oo fayanfuhu oo afuuf la ka aradoona nabiga sallallahu calayhi wasalam. Israafiil meba saaray afka buunka, markaasa meba aan teegay lamadiis hundhoodna aan teeginin, hal marna hoos maha fiiriyow, lamadiis hundhood meba aan teeginin irka aan teeginin, markaasa meba ku obsaday haddii hoos ha fiiri oo ilaahay subxaanahu watacaala intuus amarka siiyo oo buunka afuuf la aro, markaas usuuna afuuf. Marka meba heegan iya abuuritaankiis iyo ilaahay subxaanahu watacaala qaabka usan abuuraya meba ka mid ah afka intuus buunka afka ansaarinya, hoohun dhoogisna kor inteeginin oonu sugow amanti la amar oo ilaahay subxaanahu watacaala buunka ku dhow la er, fayanfuqu markaas afuufare nabiga sallallahu calayhi wasalam. Qaala abu hureyra meere marka, qultu mabaan eray yaa rasuulullah, rasuulkii ilaahayow, ma suuru suurku may haay horta nin sheegba. Qaala markaasa nabiga sallallahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay maba eray qarnun suurku may waaye, yacni gaas waay sida gaaska luudo oo kale aan suubsan yaray nabiga sallallahu calayhi wasalam. Qultu abu hureyra haddana meeray may weydiiyey, kayfa huwa rasuulkii ilaahayow sidee ay qaabkee an abuurinya qaabkee an nagya. Qaala nabiyu sallallahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay meeray cadiimun buunka oo la afuufow oo geedkan oo gaaska oo kale aan suubsan wiinantis may qiyaasu kore nabiga sallallahu calayhi wasalam eed iyo eed aan u weynya. Walladii nabiga sallallahu calayhi wasalam meeray, walladii bacathanii bilxaqi, allixii xaqnamaha ii diriya ka dhaaraday, ina cidama daa'irati fiihi, yacni wareega meele israafiil afka ku qobada wiinantis meele usan la agyalay, ka cardi samaawaati waalardi, todobada samaawaad iyo todobada dhul oo liis dhina dheki wiinantiyo, ya la mid ay meele us afka saaraw oo boga'e yare nabiga sallallahu calayhi wasalam. Yunfaqu la afuufe fiihi buunkaas thalaatha nafaqaatin, sidda afuufitaanga la afuufare nabiga sallallahu calayhi wasalam. Aluulaa tan unku horeyd nafqatu lfazci, mayba la eray afuufitaanki unki ilaahay subxaanahu watacaala oo dhan wada argagaxaayan. Marka koowaad markii la afuuf, wali uun iibe ah simada ku sugan, todobada samaawaad ku sugan, todobada arlo ku sugan, buuro hoose ku sugan, badda dhaxatee ka jir oo nafba ka jart, ya argagaxaayan ar nabiga sallallahu calayhi wasallam. Wathaaniyatu afuufitaanka lamaadna mayba la eray nafqatu lsacqi, afuufitaanki la wada suuxo lahay nafta ku wada baxlaayto uunki ilaahay subxaanahu watacaala. Wathaalithatu afuufitaanka saddexaadna nafkhatu lqiyaami, afuufitaanki nafta dadxa kudhiyo lahaytay laa wada noolaada lahay oo ilaahay subxaanahu watacaala lan kaxa lahay xisaabtis oo lan surmi lahay la hor istaagi lahay ilaahay subxaanahu watacaala dadka kale xisaabtama waay. Wathaalithatu tan saddexaad nafkhatu lqiyaami, meenaha afuufitaankii surumow ku way oo lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbasho loon surumi lahay waay oo nafta dadha ku nagda lahayti, yacni
afuufitaanka koowaad markii la afuufo wali uun eebbe ah oo malaa'ig ka jirto, uun eebbe ah bani aadan ka jiro, uun eebbe ah insiga ka jiro, uun eebbe ah jinniga ka jiro, uun eebbe ah wali malaa'ig iyo xaas ka jiran oo noole ka jira badda ka jir shiido hoostiyo ka jiran buuro ka jiran waxyaabahaas oo dhanga isla argagahayan. Afuufitaanka lamaadna nafta lagu saare, afuufitaanka saddexaadna nafta lax ku nage yare nabiga sallallahu calayhi wasallam. Ya'muru llahu subxaanahu wa tacaala, rasuulka sallallahu calayhi wasallam meray ya'muru llah, ilaahay mayba faray israafiila, malagi israafiil la eraa mayba faray binafkati luulaa, afuufitaankii koowaad intuu subuunka afuuf ya ilaahay subxaanahu watacaala faray. Fayaquulu markaase ilaahay maba eray anfuuh afuuf nafkat alfazci, afuufitaankii uunki eebbe oo dhan isla argagahayeen dhegti isla wada teegeen afuufa lilay. Fayanfuhu israafiil afuufe nafkat alfazci, afuufitaankii oo dadka dhan isla argagahayeen fayafzacu, ayba argagahay yaari nabiga sallallahu calayhi wasallam ahlu samaawaati wal arli, wali uun eebbe ah oo malaa'ig e ka jar todobada samaawaad oo dhan iyo dhegti isla teegayaan, wal arli iyo wali uun eebbe ah todobada dhuul oo dhan ka jiran oo ku nool oo dhanga dhegti isla teegayaan, ilaa man shaa allah, intii ilaahay subxaanahu watacaala badbaadii aan ku hayn. Nabiga sallallahu calayhi wasallam xadiis bukhaari ka jar ya mayba laku weydiiyey rasuulkii ilaahayow ilaa man shaa allah, abu hureyran usu weydiiyow ya arago doona isla xadiidkan. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam meray ilaa man shaa allah, ebelan la jeeda shuhadid waay. Weliba nabiga sallallahu calayhi wasallam meray markii ana mayba anku horeeya shaqsiga oo qabrigiis anku horeeya oo dilaacow maalinta qiyaama nafta lax kanagu anu weeri, markaasa markii anu kor ama arshiga anu fiiri ya mayba aragay nabiyullaahi muusa calayhi salaatu wasalaam oo arshiga oo kalaadlaada aray. Maanu usheero nabiga sallallahu calayhi wasallam intii ilaahay addoommadiis oo kuwa an istisnooday ilaa man shaa allah dadka la aray intiisu ka jar iyo ama nafta hortay lah ku nagi mu ushi aray marka nabiga sallallahu calayhi wasallam. Fayafzacu, fayafzacu argagahayan ahlu samaawaati simidda ehel jedhanga argagahayan, wal ardu dhuulki ehel jedhanga argagahayan ilaa man shaa allah, intii ilaahay doona ya an argagahaan oo ilaahay ku badbaadiye murugtaas. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam meray waya'muruhu ta'ala, waya'muruhu israafiila meba amray ilaahay subxaanahu watacaala fayamudduhaa, markaasa afuufitaankiya eedi eedanka xeel dheeraday tiige, wayuqiiluhaa yaani eedi eedan dheereeya walaa yafturu maanu noqon, yaani buunka siduusun afuufa buub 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 siduusun lay yaani mu nooga yare nabiga sallallahu calayhi wasallam. Wahiya allatii yaquulu llahu caza wajal, waana tii ilaahay ari wamaa yanduru haaulaai ilaa sayxata waaxida maa lahaa min fawaaq, fii suurati saad aayadda tumi shanaad way. Ilaahay subxaanahu watacaala meeray wamaa yanduru, ma sugaayan haaulaai kuwaas oo gaalada inkirsan maalinta qiyaamanti la xisbiyow, ma sugaayan ilaa sayxatan maylay sugaayana qaylado oo waaxidatan ahoo xalmar eh buunki koowaad way mar. Maa lahaa min fawaaq, meel lanku fokodowna ma leh, meel lanku badbaadowna ma leh, adduunyada geeskaas kuroog geeskun kuroog dhuulka dhatiska jar shii dhatiska dhex noolow, haddiiba buunka halmar la afuufoora nabiga sallallahu calayhi wasallam ilaahay subxaanahu watacaalana maba leh maa lahaa min fawaaq. Fatasiiru aljibaalu sayra saxaabi, fatasiiru mayba socdaase aljibaalu buuro dareerayaan, sayra saxaabi sida daruurta un socdaas oo kal iyo buuro gubin un socdaayaan, fatakuunu buuro mayba nagdayana saraaban meenaha dhalanteed oo kala naqdayan, dhalanteedna may la eray xillo kulal jir laamig markii aad surunto meel bannaan oo xorta ah ya mayba ka aalas walbiiku badbada ya ka aalas, buuro oo dhan mayba naqdayan marka saraaban dhalanteed oo kala naqdayan. Watartaju lardu, dhuulkana gariire bi ahliha ehel yala gariire rajan gariirow, fatakuunu mayba naqdaase dhuulkana ka safiinati lmawbiqati fi lbaxri, sidii duun oo baddi ka dhex gudunti oo kal ya dhuulkana injilaan jiride. Talribu hal amwaaju, duuntaso oo gariiriyaaso ama wadaaso alamwaaj yaani hirirka baddi wadaas, tukfa'u bi ahliha oo ehelkeed saaran duuntas lugudumas oo kale dhuulkana naqdaaseeri.
فالكل قنديل المعلقة بالعرش سيدي قنديل أما والخرارها أو كل حكراري عرشك ترجحه الأرواح أو الدبالن ملي فلاس أنرواز ألا وهو الذي يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم في سورة النازعات آيات الليهات إلا آيات السقالات يا مارك أرنتاس أنرما ياس إلهي سبحانه وتعالى مري يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يوم ما لن تقيامة ترجف ما بقري رسل لولك الراجفة قريرت تتبعها ما بكذب قياسة الرادفة قريرك أولمات قلوب قلب يالب أما النف مالنتاس يومئذ واجفة مت إيدي إذن أبصداس واي أبصار وهم راجنا خاشعة مت إيدي إن دلي سواي فتمد بالناس على وجهها وتذهل المراضع تي ولا النجياسنا كر راس وان حلم مس أنكش وتضع الحوامل تي أورك لهايتين أورك هدكاس وسوس على البلد بلندير يا أورك هدكاس ويشيب الولدان أولادي يريرا مالنتاس إرحك بحاس وتطير الشياطين شياطين تن مركاس يبو بس هاربة إيو الرورسو كفوك تفضاس من الفزع أرققحس مالنتاس حتى تأتي الأقدار إلا إيو كوكوين شياطين تاس الدنيا دي جيسيس جيلاك إلا إيو كوكوين فتلقاها الملائكة ملائكة يكو هور كويس مركا شياطين تي فتضرب وجوهها وجيدا لحكو قراعي فترجع شياطين تي حنقداس ثم يولون مدبرين مركاسا حدبر جيديان ما لهم من الله إيو إلهيه جس إن انكسوغناين من عاصم ميل إيو انكو بيد بادايان ينادي بعضهم بعضا شياطين تي إيو ددك مالانتاس إنيس وير لدايان مدب مدك كاليلا حدله وهو الذي يقول الله عز وجل وأنا أرنتي إلهي سبحانه وتعالى في سورة الغافر وسكاري آيات الصدق إيو لمات يوم التناد فبينما هم على ذلك يو أرنتاس كسوغن إذا تصدعت الأرض نولكي حدنا قريري أو دلاء تصدعيني لما قرير أما لما قبل نغذيه من قدر إلى قدر قبل قبل أسوان نولكن شلقو قهو فرأو داتك ما يبقى أرغاينا أمرا عظيما أرن إيدي يوت اللي يوغن ليابن لم يرو مثله لم يرو مثله أو وليش إيو الله هدبه الدنيا ده حنمرنه يا أرغاين وأخذهم لذلك من الكرب والأهوال ما لهم به من ما لهم به عليم دبات إيدي إيدن فربن إيو شد أو وليشو بو إيو أغا ذكر إلهي سبحانه وتعالى أغا ذكر يا مالان تسلو كل ماين ثم أنتاس بعد تطوى ما بلد دوغي السماء السمدية الضوغة فإذا هي إسلام مركي بسمدية ما بنقداس كالمهل سيد الصبق لدلالي أوكالة أن دلالس ثم انشقت السماء سمدية هدنا دل دلالس فأنتثرت نجومها حدقة ذي قولك هديدها هايان وسخف وخسفت الشمس إريديا مركة هدنا لضوغة وقمرها إلا إيو باللب لضوغة إيوانا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي ما بأري الأموات دات كرد لمدينة قبورها كجران مالانتاس لا يعلمون بشيء من ذلك أرانتاس أرنان والبئيو كؤجين ماله لولك اللود دوبايو أرلاد اللود دوبايو سمد اللود دوبايو حدقات لولك حق ديايان إلهي سبحانه وتعالى أس أمر بهنك مالانتاس ساسلن أفوفو إسلام مركبة ما يبلصوا حيانا قيلة اللصوا حيانا والإيو كوئيين نماليه رسولك صلى الله عليه وسلم مركل ويدي يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزول الله الواحد القهار مركل ويدي رسولك إله مارانت إركل بدلو لولكنا اللي بدلو دادك كدوغو ناين انت يالان انت روغ مركل يرين نبغ صلى الله عليه وسلم ماري هم على متن جهنم جهنم كور يا سارين او بوند مراسور نبي صلى الله عليه وسلم او ميل مغد ادت كاس لو كهاي مارك دول كو ساسلم بدل او اركن ساسلم بدل مد جديد لكوال يا حدن دد كل حد ساره دول كي لم ول بميل اس مركز كو دوغناي يلا شينير نبي صلى الله عليه وسلم والاموات دد كدمدان لا يعلمون مؤك بشيء شيء او من ذلك ارنتاس كمدن مؤك قال ابو هريره رضي الله تعالى عنه أبو هريرة أحدثك وريه ماري يا رسول الله رسولك إلهي من استثنى الله سبحانه وتعالى أي هايان داتك إلهي كاستثنو دي أو في قوله تعالى سورة النمل سورة النمل إلهي كأري أما سورة
أزمر إلهي كأري ففزئ من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ففزئ ما بأرق جحي من في السماوات أنك بأو سماوات كسوغن أرنان أرق جحي مركبون كل أفوف ومن في الأرض دتكو أنك بأه أرنولك كسوغن أرق جحي مركبون كل أفوف إلا من شاء الله دتك إلهي أندوري وإلهي سبحانه وتعالى لفظي معنى أنتي يوم أرجعن دات كاس أي حاجة غير النبي صلى الله عليه وسلم أبو هريرة ويدي قال مركز النبي مري أولئك حانس أي بحاجة الشهداء دات كدين تي يقعد دفاع عين ليك شو أنقو داي ساس كدما دين ويري النبي صلى الله عليه وسلم إنما يسل الفزع النبي ما بأري إنما يسل الفزع أرجعه يول بهار كأي اللي بديري إلى الأحياء دات كن نن ولن أدونك مركز خروجن يا أرجعه حاين وهم لكن شهدد أحياء يون نولن عند ربهم يرزقون ربش أكتس كنولن وان لا أرزقهاي فوقاهم الله إلهي سبحانه وتعالى كبد بادي فز ذلك اليوم ما لن تس أرجعهد إلهي سبحانه وتعالى كبد بادي وأمنهم منه إلهي سبحانه وتعالى كآمن جري وهو عذاب الله كاسن مرك أرجعهس عذابك إلهي سبحانه وتعالى يبعثه على شرار خلق عند الله على شرار خلقه أو إلهين حق الدراو دات كأنك شربدا أنت إلهي سبحانه وتعالى أبوري ما بولي النبي صلى الله عليه وسلم مري قياما مكة رياس إلا داتك إلهي أو خلقيس أنك شربدا ناهين معنى وهو الذي يقول الله عز وجل وأنا قولك إلهي مركوس كلي في سورة الحج عيد كوة إلا عيد اللمات إلهي سبحانه وتعالى مري يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة أما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد إلهي سبحانه وتعالى مري يوم ما لنوت ترونها إسن أرق دونتن تذهل انتية حلم مس كل مرضعة خويكست والنوجياس أما أرضعت ولكن نوجياسي oo onnagii iyo ku jeelayte oo naas yahay markii iyo nuujiyas iyo qaabkii iyo nuujiyas iyo naxariista iyo muujiyas iyo hundo iyo maal ku tola jirtay ya xilmaamase ku rooras wa tadau ma baharidaase kullu dhaati hamlin mid kasto oo hooye ah oo uur lahayti hamlaha hadii xayawaan at hadii oo meena belaan at hadii bana aadin at hadii insi iyo at wa tadau ma baharidaase kullu dhaati hamlin mid kasto uur in saahibe hamlaha uurki iyo lahayti haridaas wa taranna sadadkana ma ba aragaase maalantaas umada iyo khalqiga ilaahay ma ba aragaase suqara iyo oo wada wareersino adaka alas wal khamraysin oo wareersin kan inta an roore kaas inta an roore qof kasta ma ba fadah meel isku bid baad lahay maalantaas وما هم بسكارى ما نأكو ورر سنو خمر ورابعنا ماء ولكن عذاب الله شديد لكن ما لنت عذاب كس درر أو قيل داس درر أو إركل بدرر أو إركل بدلو عذاب كس ما لنتس يو قصو جينا إيدي يدن درنغر إلهي سبحانه وتعالى نبغى صلى الله عليه وسلم مري فيمكثون ما بقصو نادين في ذلك العذاب ورر كس إيو البهار كس قصو نادين ما شاء الله سبحانه وتعالى أنت بي إلهي دون إلا أنه يقول eedi eeda lan ka dheere buunku kuwad markii saas lan afuf dadku marka is ka dhax meereysadaan ka ba meela an roore laakin hadii inta ad ku roort meel ad ku bid baadas baan lahayn may wale musiba adduunyada oo dhan ka habsiti way hadii Soomaaliya an roore art hadii America an roore art hadii wadanka kale ad an roore art an xahe ad artan bogtaale ad art meel ad ku bid baadas ma leere nabaga sallallahu alayhi wasallam fayamkufuna ma bin nigaadayna fi dhalika wareerkas في ذلك العذاب عذاب كس يورير كس كده سجنادين ما شاء الله سبحانه وتعالى أن تبي إلهي فضل إلا أنه يقول وأنا كل قدر يا مرك ثم يأمر الله سبحانه وتعالى كبعد إلهي ما بأمر إسرافيل إسرافيل إلهي هدنا مرلمات أمره ملك إسرافيل يا إلهي سبحانه وتعالى أمره فينفق هدنا ما بأفوفي نفخة الصعق أفو في تانك بونك لمات أو لك وضع لما ظلها يحدن إلهي أمره بونك لمات أفو فللي يو دات كساس ونورر سين لن ويل بخرورو يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يوم إذن شأن يغنيه أو إلهي سبحانه وتعالى مركوس لي يوم ما لنو يفر المرء قفوس خرورو من أخيه ولا الكس وأمه آذس وأبيه آوجيه وصاحبته ناكتس وبنيه أولادس أو كرورو يا حدن أسوساس أن كرران لن كست نفسي نفسي أسلي يا إلهي سبحانه وتعالى حدن ما بأمر إسرافيل فينفق مركز أفوفه نفخة الصاعق
afuufitaankii lamaad oo haddana uunki eebbisa madi iyo dhuulku waliba ku noolayan oo haddana nafta laku qaadan lahay yo haddana la afuufee fayuscaqu la suuxiye ahlu samaawaati samaawaadka ehel iyo oo malaa'ig waliba uun eebbae oo samaawaadka todobada oo carshiga buku hoosay oo dhan ya ilaahay subxaana watacaala nafta ku qaade wada suuxayan waalardi dhuulka ehirje oo dhanga wada suuxayan oo nafta laku qaade ilaa man shaa allah inti ilaahay dooni inti ilaahay subxaana watacaala inti iyo nooladan inka talgalay ya haddana noolaysiye faidaa markii saas lan afuufa hum uunki eebbesamadi iyo dhuulkaba khamaduu wada bagtiyaayan marka kulli jo khamad meba lan isticmaalayn sada dabka marka usa dama oo kale ya un wada damaayan meel shanqar ku weeras male simid meel shanqar ku weeras dhuulka male meel shanqar ku weeras bada male meel shanqar ku weeras oo buuro hoosiyo iyo dhagaxyada hoosiyo kulli jo wada dhimadaayan ari rasuulka sallallahu alayhi wasallam markii saas un wada dhimadaan ya jaa ayba kooyay malakul mawti malagii oo nafta landiri oo dadka dhan usuuna nafta ku qaaday iyo meba unkooye ilaal jabbaari ilaahay subxaana watacaala unkooye fayaquulu markaasa malakumood meba eray yaa rabbi rabbigeegiyow maata ahlu samaawaati waalard samaawaadka ehelyo dhan dhimadeen malaa'igti dhan wada baabacdi waalardi wali dhuulkana un ee bahaayan oo dhan wada dhimadeen ilaa man shiita intii adafadaasi iyo nafka jarta فيقول الله سبحانه وتعالى إلهي سبحانه وتعالى مركز ما بأري وهو أعلم أصول إيدي إيدن أغال بدن من بقيا بل هفيري بسماواتك بل هفيري لولكن هفيري بضطن هفيري ملكس بحثو حكا قيلي أي نول بل هفيري إليه فيقول مركز ما لكم ما بأري يا رب ربك يجيو بقيت أي بههري أنت أذيها هيرتي الحي الله صنول الذي لا يموت أو أن رمضان وبقية أي كلها هيري حملة أرشك ملائكتي أرشك حمبار صنعت أو سيدك جمع حاين إلهي سبحانه وتعالى ميري ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية ما لن تاس قيام بونك ساس لن أفوفو ملائك أو سيد يحمباريان عرشك إلهي سبحانه وتعالى حمباريان marka waa baqiyad ay baheertay xamlatu arshika malaa'igti siyeedka hayan oo ugu weynayeen oo arshiga xambaarsanaayeen iyona haheereen waa baqiy ay kale haheerey jibriil alayhi salaam malakul jibriilna haheeri wa mikaailna haheeri waa baqiitu ana anan waa kinibi waa banool yari nabaga sallallahu alayhi wa sallam markii ilaahay weydi malakul mood ay haheeri leer ilaahay ay baheerey ado oo an dhimadaan iyo xamlatu arshika sideedii malak oo xambaarsanee arshiga iyo jibriil iyo mikaail iyo aniha hirni are fayaquulu llahu caza wajal ilaahay subxaana watacaala mebelyah bax jibriil iyo mikaail anseew oo naftaxa ku qaad malakamoodow malakamoodow intii adabad jibriil iyo mikaail anseew iyona naftaxa ku qaada lilay iyona naftaxa ku qaad liyamud dhimadeen jibriilu jibriil dhimadoy wa mikaailu mikaailna dhimadoy bax yalilay marka فينطق الله سبحانه وتعالى اسلام مرك ما يبقى إلهي كو هذا السيئي العرش عرشيغ هذا المرك عرشيغ إلهي سبحانه وتعالى كهذا السيئي فيقول مرك أسمى بلايا يا رب ربك يجيو يموت جبريل وميكائيل جبريل يو ميكائيل لما ضاينا فيقول الله عز وجل إلهي سبحانه وتعالى ما بان أرى إلي العرش عرشيغ إني كتبت الموتى أنا ما أشي ذيا يا مرك إني كتبت أنا ما يبقى أرأي الموت جيرد كوري على كل من شخص والبؤ كان تحت عرشي عرشي كهوسي ولب عرشي كهوسي أو أون إب ملائكة سمدكو وده حكبلا سمدد تضرب وده حكبلاو تنليهات تن أفر تن شنات تن أفراد إلا أذمر ملائكة أو كنولايتي إلا دول كل كشان أون إب أو نعن نفتل كقادة مركز إلهي سبحانه وتعالى arshiga may ballan akhriyay sida aayadood markuu eri malaa'ikatu jibriilna dhamaday mikaailna dhamaday ilaahay subxaanahu wa ta'ala markaas may ban akhriyay sida aayadood oo isu ku qursu qaadadaw oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala may baliya mu'ashidiya arshigaygiyo intii aan eri qolkay oo fi kitaabihi alkariim kullu nafsin dha'iqatul maut kullu man 'alayha faan kullu shay'in halikun illa wajh mu'ashidiya may مركز إلهي سبحانه وتعالى ما بليا إني كتبت أن ما بكوري الموت أنتي رمضان كوري على كل من شخص والبؤ كان تحت عرشي عرشي كهوسي أو رن أو أون إي بأب
ilaahay subxaana wa taala meeba anka tala galay intii oo dhammadan fayamuutaani markaasaa jibriil iyo miikaa'ilna dhammadayan fuma ya'ti malaku mowt haddana malaku mowt meeba landirayn todobada dhuul wali ku hoose oo dhan baha fiiri ay ku noolaleley baha fiiri badasta ay ku nool malaa'igta oo minaha simbada dhan baha fiiri ay ku noolaleere fuma ya'ti malaku mowt haddana malaku mowt hanagday meeba ankooyay ilaahi jabbaari ilaahi azza wa jalla ankooya fayaquul markaasa meeba leeyaan ya rabbi rabbigeegiyow qad maata jibriil wa miikaa'iil jibriil iyo miikaa'iil ba naftaxa ku qaaday hadilay waana dhammadeen fayaquulu ilaahay subxaanahu wataala haddana ma beliya wahuwa aclamu usoo eed iyo eedan ku ogaal badan biman baqiya ahaheriyale marka ahaheri adduunyada ay ku nool samada ay ku nool bada hoosteyo ay ku nool caalimka oo dhan ay ku nool faman baqiya ahaheriyale fayaquulu malaku mowt haddana ma eray yaa rabbi rabbigeegiyow baqiita anta adiha herti oo ah alxayu allihii nool oo laa yamuutu an dhimadaan wa baqiya ay kale ahaheray xamlatu arshika malaa'igti siyeedka haayeen oo hambaarsanay arshiga yaha hereen wa baqiitu ana anana waakini waana aheri anana kiili teeganaari mark fayaquulu llahu aza wajal ilaahi subxaana wataala usuun ma beliya fayamut xarmalatu lcarshi bax ansew xamlatu lcarshi ansew iyona nafta ha ku qaad iyona dhimadanale ilaahi subxaana watacaala fayamut dhimadayan iyon xamlatu lcarshi dadki ilaahi subxaana watacaala carshigiis xambaarsanay oo malaa'igtin iyona dhimadayan fayamuutuuna dhimadayan thuma yamuru llahu subxaanahu watacaala ilaahay subxaanahu watacaala meba amray alcarsha carshiga amre fayaqbidu suura min israafiil markaasa israafiil buunki usgalanta kahaya luku qaaday markaas wa israafiil usuuna min jumlati xamlati alcarshi yari nabiga sala allahu calayhi wasalam meba kimid ee malaa'igta siyeedda ah oo xambaarsan carshiga ilaahay subxaanahu watacaala thuma yaatii malaku mowt haddana malaku mowt markii xamlatu lcarshi saas haanka qayli oo usuuna naftaxa ku qaado haddana meba ankooya ilaal jabbaar aza wajal ilaahi subxaanahu watacaala haanlaabame fayaquul markaasa le malaku mowt yaa rabbi rabbigeegiyow qad maata dhammadeen xamlatu carshika haane hambaarsanay carshiga oo dhan iyona naftaxa ku qaadi waana dhammadeen fayaquulu llahu subxaanahu watacaala meba leya wahuwa aclamu usoo ku ogaal badan malaku mowt biman baqiya ayha heri faman baqiya ayha heri oo adduunyada ah ku heri simada bas sew meel kasta haka qayli badaha hoostiyo sew adduunyada afartiya gees oo dhan malaku mowt markuu suseed haka qayli ya ilaahi subxaanahu wataala imtixaanada ay ha heriyalilay fayaquulu markaasaa yaa rabbi rabbigeegiyow baqiita anta adiha herti alxayu allahaasoo nool alladii laa yamuutu an dhamadaan oo ad eh yaa herti wa baqiitu ana aniina waakini ha heryari fayaquulu llahu aza wajal ilaahi subxaanahu watacaala usuuna maybalan akriyay malaku mowt un akriyay sadiidii aayadood ya ilaahi subxaanahu watacala maybal leya malaku mowdow ma oshiidiya inti ilaahay subxaanahu watacala usuuna eri kullu nafsin daa'iqatu lmowt naf walba mowda dhadhamiyaas kullu shayin haalikun walwalba helaagsamaan kullu man alayhaa faan waliba adduunkiiyo mina samaawaadku ku sugan oo dhan baaba aayan maay ma dheegne yalere mark anta khalqun adeena makhluuqee ata oo min khalqi makhluuqaadka kamid e khalaqaka anana khalaqtuka maba kiin abuuray limaa ra'ayta wali aad haddadaad ka xaqu suubidi yo anana kiin abuuryale famut adana dhimoy oo nafta isku qaad fayamuutu dhimade yare nabiga sala allahu calayhi wasalam nabiga sala allahu calayhi wasalam meba la eray yuqaalu lahu meba lan eray yaa malaku mowt malaku mowdow mut dhimoy mowtan dhimasho laa taxyaa bacdahu abadan oo dhimasho oo mardanba aad hangnooladaan dhimoy qaala nabiga sala allahu calayhi wasalam meray fayasruku nafta laku dhibeer marka malaku mowt waana qayliye inda daalika markii nafta laku qaado sarkhatan qaylo low samicahaa haddii qayladaas dhiigi lahaayeen ahlu samaawaati walard uunka eebe oo ku nool oo samaawaadka oo dhan haddii iyo dheegi lahaayeen walardi wali dhuulka ku nool iyo dheegi lahaayeen lamaatuu dhimadi lahaayeen fazacan argagax iyo qaylidi siisun qaylia daraadiya yaan dhimadi lahaayeen fuma yamuutu markaasa malaku mowt dhimade fuma yaquulu llahu subxaanahu watacaala ilaahay markaasa maba eray ana almaliku ayna maluku lard ana aljabbaaru ayna jabaabiru lard yali marka ilaahay subxaanahu watacaala todobada samaawad galanti midig inti isu ku qabad todobada arl galanti kale usu ku qabad ya ilaahay subxaanahu watacaala meebaleya liman ilmulku lyowm argeega ay boqortinimo an saaxib eh
ay abood iskale ay itaal iskale ay ha hadalo kor aawi xaani boqor anagu guraayeen aani aawi xaani wasiir anagu guraayeen aawi xaani madaxweyni anagu guraayeen aawi xaani dadka dhaba jireen aawi xaani oo dadka dhaca jireen aawi dadka dili jireen oo abood aan isticmaali jireen alle ilaahay subxaanahu wa tacaala ana almaliku ayna almuluku alard ana boqor aha geeg ay boqortooyadii sheegada jireen xaani boqortooyi sheegada jireen waana limar liman almulku alyawm ay geega boqortinimada adduunyada iyo aakhirab insugu naati marka usilan in jawaaba waay ya ilaahay subxaanahu wa tacaala usi naftidis inis jawaabe lillaahi alwaaxid alqahaar ilaahay subxaanahu wa tacaala ya awoodi iyo itaalku usi iska leere nabiga sallallahu calayhi wasalam ilaahay saase ere marka xadiidkan iyo waxyaabihii kale ha ku orori gidaala ka sheegi doona laakiin kilibkani dheeradeenta ha ku koobano asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.